waxaan ka soo horjeednaa haddaan doodanahay qof kasta oo sharciga fidmowda qof kasta oo balaayo horseedaya qof kasta oo diidan nidaamka iyo horumarka marka sida caalamka mushkiladda dhexdooda u dhamaysto ayaan baan u dhamaysanaynaa dowlad ahaana diyaar baan u nahay nabad dulqaad dhegeysi garqaadasho wixii xaqaalashata madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa mar kale ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool madaxweynaha ayaa dhibaatada ka taagan gobolka sool ku eedeeyay argagixiso caalami ah kuwaasoo uu sheegay inay falal dilal gaadma ah ugu dileen 40 qof oo haldoorka somaliland ah waxaana uu xusay in qorshayaashaasi ay ahaayeen mid muddo soo jiray taasi oo ay ku doonayeen inay ku burburiyaan nidaamka dowladeed ee jira madaxweynaha somaliland ayaa sidoo kale baaq nabadeed u diray madax dhaqan meedkii wax garadka gobolka sool waxaan doonayaa halkan inaan ka cadeeyo oo caalamka uu sheegay cudur badan uu sheego dhibaatada maanta ka jirta laascaanood waxa keenay argagixisada caalamiga ah dhalinyarada iyo dadka maanta mudaharaadka wada uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan jamhuuriyadda somaliland iyo dadka somaliland oo dalkooda midna uga qabaan waxa maanta dhagahooda laga buuxiyey oo dhibaatada weyn abuuray argagixisada caalamiga ah waxay si gaadmaa ugu dishay muddo 10 sano ah 40 qof oo haldoorka somaliland ah oo ah kuwii dowladda shaqeeya kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay in badan argagixisadii khidada dhigtay oo kalahayd qorshe dheer oo istaraatiijiga say dalka iyo gobolka khalkhal u gelin lahayd waxay abuurayeen nacayb ah واحد شيء دولدة دولدة سومالا سوالا ربك كومنتي عد قارا معها مركا وحالا أباري وارقا حسن ودي أرقرو بيسي إن أي بربوريسو مامولك يدولدة كاد سان دلكا كل بانتي أي قاري كرتو مدو أي قرشها شعر والبقصو قشت أرقا حسن مروحو قشنا يا شعر دينية مروحو قشنا يا شعر قبائلة mar wuxuu gashanayaa shaar qoyahana mar wuxuu gashanayaa shaar siyaasi ah qayb wal oo bulshada abuu kula matalaya argagixisada iyo dadka fidmada wada waay maxay wadaan bini'aadmiga ilaahay oo abuuray laba qaybood ilaah jamii cadaab u sameeyey dadka ilaahay qaar wuxuu ku abuuray inay samaha wadaan oy horumar wadaan oy nabad wadaan oo bini'aadmigu waxa dad iyo diin iyo dalba ku wanaagsan ka shaqeeya islaam markaa waxaa la abuuray oo shaydaanku hoggaamiyaa mujtamac walba casri walba la joogaba waqti walba la joogaba in sharka ku foogan oo mar walba waxaa wanaagsan burburiskeeda u toogahaysa waa wax caalamka la soo noolaa la noolaan doona haddana jira waxay iyaga u faa'iido ah waxa ay doonayaan oo ah inay iyagu tooda oo qura ku maamulaan hadda mujtamaca ay fidmada ka dhex wadaan in badan baynu maqlaa kelmadda khawaarij la yidhaahdo waa fidmadii asxaabta soo dhex martay ee iskaga hor yimaadeen asxaabtii ugu waaweyneyd maanta tii oo kale dad wada oo ha yarayn oo taashahooda ayaa abuuraya fidmada ka socota laascaanood ma wada shicibka somaliland dhammaantood shicibkooda kala lamid yihiin waa dad wanaag doonaya wanaag iyo gobonnimona ilaa awyaashoo soo dhaqma jiray lagamana filaayo waxa dhacdoo kale shirka madax dhaqameedka ee laascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadadan u ahaa madax dhaqameed kasta dad kastoo islaama cid kasta oo wax garanaysa shirarka madax dhaqameedku iyo odayaashu fariyaan wuxuu ka taliyaa mar walba nabad wadajir midnimo iyo in fidmada laga hortago kama duwanaan doono shirka laascaanood waxgaradka iyo islaamka isugu tagaysa aanu arkaayo in ay soo saari doonaan wixii dalka jamhuuriyadda somaliland dadkiisa iyo dalkeenna u dara oo ka hortaga fidmo mooye kama filano inay balaaya ka soo baxdo dowladda somaliland oo maanta madaxeedu halkan fadhido hadday tahay fulinta iyo xeerdejintii shalay aan kula joogaa anagoo dhan waxaa u diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta
wax kasta oo dawladda laga tirsanaayo inay si nabad ah oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oo nin warbaahigiisa keeno aynu kaga wada hadalno oo inagoo midaysan oo waalimo iyo danteena iyo wadaageena ka shaqeynayna aynu nabad xaalad ku soo celino. Waxaan ka soo horjeednaa hadda dawladda nahay qof kasta oo sharci iyo fidmowda, qof kasta oo balaayo horseeday, qof kasta oo diidan nidaamka iyo horumarka. arrinta lagu celceliyay ee dadka lagu dagaal galiyay ee dawladda dadka hadishay waxa weer dadka arrintaa rumaystay waxay u baahan tahay arrintaa xaqiiqadeedu way hor imanaysaa inaanu isla helno in Soomaaliland wax garadkeeda arrintaa la dhacsiyo wada iyo dawladda ay arrintaa ku eedeenayaan fagaarihii ay ku soo bandhigay ka wada hadlayeen inaanu isla gaadhno ee cadowgu tuudooyo isku keen diro in aan loo dhigan ugulaan ee ninkii qaba Soomaaliland dawladda waxay yeeshay cadaankeeda kooraban kii dilay oo lahay oo muuqday inaad halkaas ugto laakiin aan loo dhigan ugu waa fidmadooda. waxaan leeyahay dadka reer Soomaa maanta dhibaatada jirta waa inaynu nabad ku bedelaa, waa inaynu magaalada deganaansho ku soo celinaa, waa inay caruurta iskuulka timaadaa, waa in ay timaadaa cusbitaalka iyo adeegiisi la helaa, waayo dee sabab aynu maanta dhibaato gudaheena u galaa ma jirto. ereyga ah ciidanka Soomaaliland ha baxo, ciidanka Soomaaliland Soomaalilandbu cadowga ka ilaali dalkiisa u ilaalinaya. waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo baneeyo. ciidanku argagixisada iyo kuwa Soomaaliladuba u ilaalinaya kamana baxayo Soomaalida u daafacaya. waxaan ku soo gabagabeynayaa baaqa nabadda ah oo inaynu waxaynu waa fulinaa dhammaysanno oo dhibaatada hore uga baxno ayaanu diyaar u nahay. waxaan u mahadnaqayaa dadka nabadda ka shaqeynaya, dadka arrintaa aad iyo aad uga dadaalaya. waxaa ka soo noqday shalay gudoomiyaha golaha wakiilada oo hadda halkan ka hadlay war wanaagsan iyo waayeelnimo iyo si loogu hawlgalo oo aad iyo aad isu xakameeyay cid waliba ayaanu ka wada hadalnay. taasaan ku shaqaynaynaa ciidamada Soomaalida waxaan ku ammaanayaa inay muujiyeen inay cadowna dagaalamayaan aanay dadka Soomaaliland dagaalamayn. waxay muujiyeen inay reer Soomaa dadkooda yihiin oo xanaaneynayaan oo iyaga kuwa dhacanta hordo ilaaliya ay yihiin ee aanay iyaga u quuri karin wax xumaan ah iyo dhibaato ah. way dhici kartaa marar badan oo isku dhacaan ciidamada amniga iyo dadku meel bay hargeysa ka dhacday, buray ka dhacday, ceergaabay ka dhacday, booray ka dhacday. waayo maxaa dhaca, maxaa dhacaya dadka, maxay arrintaas u dhacaysaa? waxay u dhacaysaa marka mudaaharaad iyo safgaraa oo imaado ee dhalinyaro iyo dad xambaysan dunidayaan dowladnimada iyo hay-adihii dowladda. ciidankeenu waa ka hortaga, waan u dulqaataa, laakiin ma haysano qalabka la yidhaahdo. maxaa qalabkii lagu hortagi waayey mudaaharaadka lagu hortagayay? ma haysano awooddeedana marihin. marka wixii dhacay iyo dadkii dhintay waan ka xunahay, waa ka tacsiiray, haddana waa ka tacsiiraynaa. ka bacdi markay mushkiladda si adkaatayna ciidanka waxaa u istaagay banaanka si uu dadka ugu dulqaan isku dhici. waxaan ku soo gabagabeynayaa arrinta lascaanood, waxaan ugu baaqaynaa nabad, wada hadal iyo walaaltinimo kormeerna midda waa xaqiiqa. dadka Soomaaliland ee lahaada waa isku dal, waa isku dan, waa isku dad, ma kala maarmi karaan intaa midda kuwa kala maarmi karaan. marka sida caalamka mushkiladda dhexdooda u dhammaysto ayuu baan u dhammaysanaynaa. dowlad ahaana diyaar baan u nahay nabad, dulqaad, dhegeysi, gargaadasho, wixii xaqaalaysata.